دان هنيك اللي يراهدو دانا غاسا يو ليهي دانا غاسا يو ليهي وحا كميدة دانا هاو ليهي قرشكي كاقبع يا حمر سيسو سوسو إذا ما غاد حقا قي قرشكاسو دونيا حسن الدبركو وجيدي عد كتب حالي كرتنا مجرتو وح خلافو كجرنا مجران dad kaana leeyahay way qayqaylinayaan oo qayba xindimaanada la soo dhacay isimadii soo asaasay Puntland ba xindimaanadan soo qoray oo la yaqaan oo asaas ah yaan dumarkii carruurta la soo adeegsan yaan wadanka qarashbadaal la gelin yaan la kala dadka la isku dirin walaalaha deegaankana yaa la burburin 66 waan u keenay Soomaali waa u jeeda ilaahayna markaati buu ka yahay u dareera doorashada aada gudiga ansixinta xilibanada iyo xalinta khilaafaadka ee Puntland ayaa xalay shaaciyay xilibanada lixaad ee golaha wakiilada maamulkaasi kuwaasi oo tirahaan gaaraya 66 xiliban murun xoogan ayaa ka taagan qaabka loo maareynayo shaacinta xilibanadaasi kuwaasi oo la sheegay in la baal maray shakhsiyaadkii ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shaacintii xalay Puntland ee xilibanada 66 xiliban dastuurka Puntland waxa ku qoran 66 in doorashada lagu galo hadii la diiday qof iyo cod isimada hadlay oo horey u yiri ma u galayaan kama jari karaan Puntland sool marka 66aas xindhibaan oo la soo xulay waa sax dastuurka Puntland beena ku qoran tahay waana dastuuriyan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani baa 66aas saari karin oday koofiyo soo qaataa ka saarin karin dastuuriyan bee kaas ku qoran tahay 49aad dastuurka Puntland kuma qorna meel uu qoran tahay malee wadanku sharci buu leeyahay sharcida iyo qawaaniinta wadanka u taala in loo hoggaansamo baa loo baahan yahay waana taageersanahay muxuu ahaa guddiduna waa ku mahadsan yihiin cid ka daba hadli kartana ma jirto wax khilaaf oo ka jirana ma jiraan dad kaana leeyahay way qayqaylinayaan oo qayba xindhibaanada la soo dhacay isimadii soo asaasay Puntland baa xindhibaanadan soo qoray oo la yaqaan oo asaas ah khaatumo isteed waxay ku bixi kartaa inay isku yimaadaan dadkii dhistay Puntland isteed Soomaaliya nida dadkii dhistay oo la fariisto kadib bay ka bixin kartaa khaatumo arrinta Puntland waxa weeye waa dal Soomaaliyeed waxaana weeye ninka madaxweynaha uu ah dan ninka la yiraahdo dana qaas ayuu leeyahay dana qaas ayuu leeyahay waxa kamid ah danaha uu leeyahay qarashkii kaga baxay xamar siisoo soo soo ciidama qaad xagga geey qarashkaasuu doonaya xasanna dhabarka u jeediyey xasanna dhabarka u jeediyey dhabarka markuu u jeediyey waxaa la rabaa waxa ay haq u leeyihiin inay helaan qaybta qaatumana majeerteen iyo isaaq waxa dan u ah nimanka dhulmahanta isaaq oo lacagta dhiibaya siinaya labada hadday u sinmaan Puntland iyo isaaq isaaqa u wanaagsan dhulmahanta isaga oo wanaagsan isaga inta lacag buu ku haystay Puntland lacag ay ku haystana ay ku haystana ma jiraan marka waxaa leeyahay ummadda Soomaali hadday wax sheeganayaan ummadda Soomaali hoos sheegtaan ninka yiri hayay deen cafiska yaa la yaa loo ogolaan hubka yaa la siin asugu ma dowlad gaar ah Jarmalka ma Jarmalka ma dowlad gaar ah waa Soomaali warkaas waa sugeynay aad bayna ugu mahadsantahay dowladda Puntland uu hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waana soo dhaweynaynaa waana waxaan sugeynay 66aas inaanu doorasho ugu dareerno waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka mucaaradka isku sheegayaan oo mucaarad uma aragne doorashadu waa taa 66 waanu keenay u dareero imaada golaha meelaha la isku dooranayo yaana dumarkii carruurta la soo adeegsan yaan wadanka qarashbadaal la gelin yaan la kala dadka la isku dirin walaalaha deegaankana yaa la burburin 66 waanu keenay Soomaali waa u jeeda ilaahayna markaati buu ka yahay u dareera doorashada aada tan khaatumo oo 66 tan la dhahay 17 kamid ah xagga SSC bay ka soo jeeda war Soomaalidu waxay tiraahdaa kutub meel aan lagu akhriyan laguma kala furo xilligeed baadan ka jawaabi doonaa
وأنا حدا أنا وحكو جنا دورش أنا أقدر يرمي وتدوي بري ملا أن نجح حكته نيكي هان ربا ودور نمر ربا إنه ده هو جامي ربا حق جلو جود ماشي ده هول كدور شوي إنك هانا كقيب جلو بروتان جري بطلان جري تان كيدو واحد بدن بين نجح مهم سنتا وماشي أنا وحكو صبرني وماشي ده شيء ده جوكتو وماشي أنا لقو دلعي وماشي أنا دورة ده حكي جامي النهاي وكل حساب تمينا بدلان سد هذا مقال نوقه وان تي في دكارقني إن دورشة لقلي دونو بشان جنوري سدي ديدا حلنا أي شعيين تدوي تونكي أو حقا لقصو دورنا إسي سي إيو محام كورا انتكالي أو بدلان أو حلوانا دو أول لحد اللح أيو كوان وحل أي شعيين كنتي ارتواصو دبينا إني دورشة نبدون أي قبطان محايا لي وا سوماليا كنتي adi ayaga ay nabadoowaan anagaan de nabadii mid mid lama dhalina runtii waa arna aad iyo aad wanaagsan hadii xalay la shaaciyay xilwaanadii lixda lixda ahaayeen oo doorasho lagu galay waa soo dhaweyna hadda kor Nairobi aan ku noolaa jiray marka laga dhacdo aad u la yaaban ku arkay waxaan arkay dawladdu inay ka dhimantaan oo umalay ragaas in la dhisana waa ku tali lahayn anaga hadda waxaan arkay laba aan la yaabay horta nin nin dili iska dhaafe shacabka keya ninkii nin taleefan nin ma taleefan dafay taleefan adoo dafay ku soo kurkuday nin dalcado wartay soo taleefan ku hadlay bistoolo la soo baxay dad dhaxdiisa soo roodayo aad nin toobarna waa oo dhag xabad ku yimid inta warqad kale soo baxay waa ku qoray korka ka saaray waa ka tagay dadka shacabka aan weydiiyo waxay dhahayaan waa la yaqaanaa waa niman ka shaqeeya waxaas oo dawladda ay leedahay nimankan waxa la leedahay gurupe balaalida aniga ma aqaan inay nabsuud ka farcameen inay booliska kulli ciidanka oo dhulkaas hool galay kamidii waxaan kala arkay nin tuuga ah walax soo dafo walax waa soo carri inta ciidanka imaano boolis imaano military imaan oo qof timid jirno dawlad kale imaan shacabkiyaas sidii rooti ma soo cunay sidii rooti ma soo cunay idinka marka dadkiina ma jooga magaalada muqdisho iyo dadka ma joogo waxa shabaabka kuwa sheegahaya wadaadka shan la sheegay kala diray xaal ciidanka uu isugu yeesiin ma dishino ma dishino iikari ma dishino idan ka inaad dishin inta ciidanka idin imaano karsatiin aad rabaa ciidanka marka waxaa la dadka waxaa la rabaa marka wadankan muhiimadda waxa waaye amniga inaan ka wada shaqeyno iyadoo qof qof ugu yeelo Yuusuf Xuseen Jimcaan loogu danay ma hata Sheekh Maxamuud loogu danay ma qof loogu danay ma jirta wadankan naga iskale wadankan aan ka shaqeysano wadda kan wixii uu ku hagaagi karo aan keeno biyaha inay meel ka baxaan iyo bilaacada in la farayo meel in wax laga suubiyo iyo waxaas waxay imaahayaan waxa imaad doon hadda waxa la sheegay deynta waa la cafiyay deynta hadii la cafiyo imaaha waxa laga rabaa dawladda inay soo fatado dadkan baaqmoodada hoosha inay shaqo helaan oo shaqo roos meel dhalinyarada ay sheeg mashaariic horumarneedo la xisaabin inay timaado dadka shaqada ay wadaadaan dadku wax barteen yaa wax bartay shaqo lagu aado dadku wax barashay aanan laga rabaa wadanka وانا ما ان شاء الله هدي له هيره لكن سمي ما هي وامو كان امني غا حقيجنو سدا حدنا كو سوتنا وها وايي ما هي هذه واي ما دونتا لكن يا ودك ان هرتا ما هي هذا ودني ودك وها واي ان لين وا ان وا ان لين هي او نحنونها هرتا وا اني موقتو او نينكا سو سوماليا او ودكان مغالده مقدسو وا عاصمه دبكه سوماليا ما لك حنوستاي سوماليا ودما كلا تكت ميل كلا هدي نبتاي واغا ديبكو وا سوده حقا ما نبتاي dibku waa socdaa Soomaali waa ruux aan ka baxno magaaladan waxaan loo baahan yahay in maxay ahay aan garabka is qabsano ka shaqeyno caway casr ka shaqeyno ciidanka la shaqeeyo maamulka la shaqeeyo dawladda la shaqeeyo dastuurka oo kala fiqay wax ka soo wadanka wax kool ee wala marsiya wadanka wala marsiya soo gaabiyo ninka anigu daldalo waaya marka waxaan rabaa dhamaantiin waan salaamay waana shaqo waan salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh